gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane xasan maxamed xuseen muungaab oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka banaadir ayaa wuxuu maanta hoolo kormeer oo uu ku tegay dhul bannaan oo ay lahayd dowladda oo ku yaalla agagaarka taliska ciidanka asluubta ee magaalada muqdisho islamarkaana maamulka gobolka banaadir uu dibadejin ugu sameeyey qoysaskii dhowaan laga saaray xarumaha dowladda ee danta guud oo muddo 24 sano ka badan ay degnaayeen gudoomiyaha gobolka banaadir oo kormeerkiisa kadib la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu shaaciyey in dhulkaas ee dowladdu ay ku wareejisay qoysaskii laga saaray xarumaha dowladda maamulkan uu gacan ka siin doono qoysaskaasi siday u dhisan lahaayeen dhulkaasi halkan maanta waxaan ku nimid kormeer howleed dhulkii halkan ku yaalla ilaa wasaaradda gaadiidka iyo dowlista hawada oo dowladda soomaaliya ugu talagashay in dib loo dejiyo shacabka shacabkii laga soo yacni kiciyey for security reason awgeed eriyada elaborka amba 15 october dhulkan wuxuu ahaay dhul dan guud ah oo dowladda soomaaliya ay leedahay haddana dowladda soomaaliya oo dowladda hoose xamar wakiil ugu tahay qaranka dhulka gobolka banaadir ayaa waxay ugu talagashay inay dejiso dadka dib u dejin uu sameeyo wala cabire wala naqsadeeyay wadooyinkiina waa laga bixiyey danti guudna waa laga reebo saldhigga booliiska waa dhismuu hayaa xaruntii waaxda maamulka gobolka banaadirna waa laga reebe mchkii waa laga reebe masaajidkii iskuulkii iyo dugsi qur-aankii waa laga reebay ilaahay kuuray oo dhul ku filan ah suuqyarihii iyo kawaankii waa laga reebay wadooyin wanaagsanna waa loo sameeyey waxaan ka rabnaa markaa qolooyinka waaxda dowladda hoose iyo maamulka degmada kaxda laga bilaabo saacan in dadkii aan sabarloogada soo siinay qof walba la tuso meesha ay cadka dhulka ay lahayd isla markaana loo ogolaado inay dhisato gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho oo hadalkiisa sii wata ayaa digniin u jeediyey dadka doonaya inay sheegtaan lahaanshaha dhulka dowladda in tallaabo cad laga qaadi doono waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo meeshaan annaga waxaan u aqoonsanaynay oo dadka ku siinay inay dhul dowlad tahay ee dan guud ay ahayd danti guudna waa laga saaray bisifa sharci ah dadkaana dejihaynaa oo sabar looga lahaystaa iska leh haddaan un aqoonsannahay goofkii habarcalaseey iyo goofkii jilibe iyo kiifooley dadkaba uma cabirneen sidaas daraaddeer cid kasta ee meeshaana ay goof ahayd tidhaahdo booliiska gobolka waxaa la farayaa inay isla marka cabsiga geeyaan oo lagu aadayo qodobka is-hortaag shaqo qaran waa la xiraa maxkamadana loo tallaabaa cid aan u ictiraafsanno inay goofkayga yahay xamar dhexdiisa ah imaanka alla ku gasho goof ninka raba caray jiri deere iyo ilaahay guuray goofta laga yimid waa la yaqaanaa meeshaan waa xamar bartamihiisa dhul wasaaradeed oo ahay wasaaraddii laheedna nool hoostay saartay yacni madaxweyneena jamhuuriyaddana waa saariyey anigoo maayarka duqa magaaladana shacabka in loo cabiro yacni la sharciyeeyaan u cabirnay shacabkaasaa iska leh maamulka gobolka banaadir ayaa muddooyinkanba ku holanaa xal u helidda muranada la xiriira dhulalka laisku haysto iyo dib u dejinta dadka laga barakiciyey dhismaha danta guud ee iyagu horey u degnaayeen maxamed xasan cali idaacaddii telefishinka qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho